بسم الله الرحمن الرحيم. Diinku waa mid ka mid ah boqortooyada xayawaanka animalia bahda laf dhabar leedahay joodata gaar ahaan bahweynta xamaaratada reptile sidoo kale waxa uu ku jiraa qoyska leh madaxa qarsoon cryptotira kaas oo ay ka mid yihiin diinka bariga tutas iyo diin badeedka ee Soomaalida u taqaan qubo bahda cilmiga seenisku waxa uu yiraahaan testudinidae asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa America Asia iyo qayb ka mid ah wadamada saxaraha ka hooseeya Africa luqadda ingiriisiga waxaa loo yaqaan tutas carabigana sulxafaad afka soomaaliga waxaa lagu yeeraa diin waxaa jira noocyo ka mid ah diinka oo leh maqaar sare oo jilicsan kaas oo laga helo dhulweynaha Shiinaha culayskiisuna waxa uu gaaraa 113 ilaa 227 kilo dhirrkiisuna 2 ilaa 80 mitir isagoo dhala 6 ilaa 12 beed kuwaas oo ku dilaaca 8 ilaa 12 toddobaad dasha diinka waxay ku qaangaaraan 5 ilaa 9 sano cimrigiisuna waxa uu gaaraa 80 ilaa 110 sano waana xayawaanka ugu cimriga dheer xayawaanada arlada ku nool waxa uu daaqaa maalintii isagoo badanaa cuna xayawaanada ka soo jeeda dhirta iyo xayawaanada omnivores diinku ilka ma lahan balse waxa uu wax ku cuna carabkiisa iyo dibnihiisa wuxuu Alle awood u siiyay inuu muddo 6 bilood ah ka badan noolaan karo baad iyo biila aan si uu ilaashado inaanay ka bixin tamarta keensan ee jirkiisa diinku waxa uu ka mid yahay xayawaanada leh dhiiga diiran iyo kuwa leh dhowr calooloodka heerkulka jirkiisu waxa uu gaaraa 39 ilaa 44 digrii sidoo kale waxa uu ka mid yahay xayawaanada xilliga barwaaqada isu taga diinka aduunka ku nool waxaa loo qaybiyaa 49 nooc waxaa jira quraafaad dhowr ah oo Soomaalidu ka aaminsan tahay kuwaas oo ay ka mid yihiin inuu barigii hore lahaan jiray qolof jilicsan iyo in calooshiisa laga dhaxlo jawharad ama qaar ka mid ah macdanta qaaliga ah ugu dambeyntii daawade diinta islaamka ma ogola cunida hilibka diinka gaar ahaan madhabka shaaficiyadu aaminsan yihiin badiba bulshooyinka islaamka ee ku nool bariga qaarada afrika inkastoo hilibkiisa laga cuno dalal badan oo ku yaal qaarada aasiya haddaba daawade waxaa jira dad badan oo cuna hilibka diinka eyga doofaarka walaalkayga islaamka hoow ogaalka xayawaanka janal waxa uu kaaga digayaa inaadan cunin wax walba ka xarantin imeysay diinta islaamka.